wasiirka amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxana kulankaasi ay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo la xiriira xasilinta magaalada Muqdisho kulankooda ayay uga hadleen arrimaha ay ka mid ahaayeen hubka qaadista lagu sameynayo ciidamada militariga ee aan diiwaan gashanayn iyo waliba kuwa hadda diiwaangelinta ay ku socotay magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyay israsaasayn ay dhexmaraysay iyaga iyo ciidamada lagu magacdaray xasilinta waxaana lagu sheegay go'aanka ka soo baxay warbartiyeed ay markaasi ka soo saareen kulankii ay qaateen in ammaanka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo ganacsatadaba iyagu ay damaanadeeda qaadayaan sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixin laga soo saaray markaasi kulankii ay yeesheen wasiirka amniga iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya inay sii socon doonto howlgalladan lagu aruurinayo hubka yaalla magaalada Muqdisho ee lagu magacdaray xasilinta gobolka Banaadir kaasi oo in badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waliba dadka Muqdisho hubka ku dhexaysta ay u arkaan mid lidi ku ah dad gaar ah waxaan rabnaa kale ciidamada hawl ay isku jiraan hawshaasna hawl laga gurtamaayo ama qof loogu turaayo ama qof hadda loogu dilaayo maaha qof kasta oo ay farsoo gasho iyo qof kasta oo ay joojiyaan waa inay ciidamada la shaqeeyaan unugaasma amarkood magaalada waa la socotaan howlaha ka socda waxaan go'aamiyey golaha wasiirada ee howl aniga iyo jarasaac iyo janaal cerfiid jimcaa cerfiid ay go'aamiyeen maahan annagu waxaan nahay dad laan amarkiin baa fulinaynaa marka wax hadda la shaqsiyadaynaa maahan magaaladan annaga kama rabno tuunto qori kala jeexa cabdigelo orgaaya ciidan socda meeshaan kale dagaal ma ahan meeshaan waa caasimad waxaa laga rabaa inay noqoto inay yeelato wuji caasimad meel nabada oo dadku ou si nabada hoo yani ii sheega kalsooni ku jirto ku mara soomaaliya ahayn oo nabisan laka tuutaa oo calaamo u ah xoogga dalka Soomaaliya waxaana maxay dadkaa ku dhalinahaya in tuutaha uu mashto qofka ka tirsanayn xoogga dalka Soomaaliya cid kasta oo waxuu yahay masikuurita u yahay ama markastoo la shaqeeyo qofkeeni waxaa talaabada laga qaaday amarkaas wuxuu ku sugaa dhammaan mas-uuliyiinta la socdaan xergooyinka degmooyinka maamulada degmooyinka dhammaan waa in ay ogaadaan ina mamuuxaxmada xalaatiriyey labiska dareeska xogka dalka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan laakiin hadafka maaha magaalada ee lagu maro shee internashigo ee sheegay cabdibedow dashiinka saara waa mamnuuc waa go-aan guud tawajeh oo mawro intaas qofkii sameeyo wuxuu ka hormarin go-aanka xukuumad waxaana qaaday taraab shar korkortan maali sidoo kale waxaa rabnaa go-aamada ilaahay subxaanah watacaala nabi six months ama nabi subaya abdullahi ilaalo in nool vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofka ku dhiman harag ama mishtoro ama qori gudujin sida loogu gaari karo